السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوا هذا مركلة نيلز فرنيتشر ديزاين أو أه دكان كي أبو إنا دكان مدى تركيا أي يو كي لغا فوري حتى وحان إذين هيا سيداد أكتين مر أدان إذين هصور يستاغو بغال كي بكنتون قيمة نمس أي إذين سميسة نيلز فرنيتشر ديزاين إيو أفرق لو هدو إذان إذين شايق دونا وحان جوغنا دكان كي باكين كي سيهوري أو أه كسيدو أبو إنيا أجدين إيو مدقلا لوان لان هاي وحا إذين كسي دوينا دكان كي قديهيسا waano bilaawday hadda waxa la gaaray waqtigii alaabti hore ku wareegtay aad iska bedeli lahayd meel ka fiican oo nils ahmiyad iman lahayd oo hadda idin sameeyay 100% konton qiimo dhimisa alaabta lagu sameeyay qaar kamid ah waa idin tusin doona ku soo dhawaada mar kale nils furniture design hadda saa u jeedan qadadan kor taaganahay 100% konton qiimo dhimis waaye weyn tahay weyn sii weynaane ilaa iyo 10 qof oo idin deeqaysa sida markasta dhahobo Soomaalideena waa dad badan nahay waxaan jecelnahay inaan dadka marti qaadno haddana waxa soo dhow Ramadaankii ciidi dadka idin imaanay meel aad ku marti sortiin aad u baahan tihiin waa u jeedaan si fudud buu u kala furmaya kuraastana inkastoo ay hadda cadahay haas dhihinina kalarkan bas uu noqonaya mar kasta aad anaka hayno iyo leedarkaba waad ku sameysan kartaan iyo kalarada jecladeenba waad ku sameysan kartaan maxaan kaloo idin hayaa waa isweydiin kartiin kuraastan oo kale wareega ama 3-2-1 kuraasada qaatid oo isku xiran waxaad helaysiin miiskana hadda u jeediin oo hadda miiska qaxwada ah oon idin noqonaayo miiska qadada sidoo noqonaya sidaas fudud waa miisaska aadka loogu jecel yahay kamid yahay laba kalarna uu ku imaadaa asaga iyo miis kale idin tusin doonaba kan haddii aad ka heshaan magaciisa waxaa lahaa tambo waa miiska qadada saa u jeedin si fudud uu idinkugu furmayaa marka horena mobile laga garanayaba waa miis qaxwo caadi ah midka kalena waa idin tusin doonaa dhinacan kale uu yaalaa qofkii aanan u baahnayn miis qada noqonayo kale waxaa ka sii fiican kii hore midkan hadda u jeedin wuxuu idin noqonaa laba meel oo laptop table leh ilmaha oo kale waxay meel kugu fiirsadaan haddana wuxuu ku sii fiican yahay storage uu leeyahay waxaad ku dhigan kartaa meesha waraaqadihii oo dhan uu ku xareynaa kalarkan kaliyana ma ahane wuxuu noqonaa caddaan ogaada labadoodaba caddaan iyo kalaradan way ku imaadaan cunug yariis hadda ma idin dhashay mase waad sugaysaa maxaad ka fiican inaad heshid alaab qiimo dhimis lagugu sameeyey haddii wiil yahay haddii gabar yahay labadabuu ku qorxoon yahay sidaa u jeedaan weli waxaan ku guda jirnaa dhanka ilmaha weli waxaa ku jirnaa especially ilmaha yariiska hadda dhashay ha isdhihin dadkan wuxuu kaa dhammaanayaa isla markaasbo waxa waa inaad bedeshid maya ilaa ay 10 sano ay kaa gaarayaan cunugaaga waa haysan kartaa laba koomadiina kaaga soo baxaya sariirtina way ku weynaanaysaa sidaa u jeedid qaanadihii jiijiidka uu leeyahay oo aad mataqaana alaabihii yaryaraa dhan ku guranaysay iyo armaajada weyneed oo wax walbo kaloo kasoo hara aad ku guran lahayd sidaa u jeedaan gudaheeda aad buu u weyn yahay meeshii alaabtii dhadheereed iyo wixiad rasaysanayso dhan aad helaysiin maxaad helaysiin haddaad jiifkan qaadataan mis dhahdeen joodarigii oo bilaash ah haddii anaga adeegataan jiifkan gadataan waxaad helaysiin joodari bilaash ah guriga cariiri mukugu yahay maxaad helaysiin jiifkan oo kale oo aad iyo aad u adag woodka laga sameeyey alaabta laga sameeyey haddana iskorsaarku ah ilmaha dhan ku deeqayaan xataa sariir hoose oo 3 waqt ku samaysan karta 3 cunug hal qol ma ku leeyihiin ma kugu yaryahay marabtaa meeshii aad alaabta inay wax ku baran lahaayeen kursiga meesha inuu ku wada deeqo kanoo kale aad u fiican armaajadiisa 3 albaab ahayd wixiisi dhan iskugu ka ekaana waa ku helaysaa midda kalena ha iloobina jiifka ilmaha markaad gadataan inaad helaysiin joogari aad u fiican oo quality ah free aad ku helaysiin markastaba